dagaal culus oo shalay ka dhacay gobolka Tigray ayaa sababay in si lama filaan ay ciidamada Tigray ugu qabsadaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa kadib gobolkaasi Tigray ugu dhawaaqday xabad joojin 8 bilood ah kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u soo diray si uu hoggaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Xabad joojinta ayaa waxay ahayd mid hal dhinac ah oo dowladda Itoobiya ay kali ku tahay. Waa markii uu horeysay hadal noocan oo kale uu ka soo yeedhay dowladda Itoobiya tan iyo markii uu dagaalku qarxay. Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika gaar ahaan Itoobiya ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Itoobiya Abiy Axmed uusan maanta joogin halkii uu shalay taagnaa, isla markaana ay jiri karaan waxyaabo badan oo kalifi kara in dowladdiisu ay ku dhawaaqdo xabad joojin. Waxaa laga yaabaa in reer galbeedku ay doonayaan inay hoosta ka heshiisiiyaan in la doonayo in TPLF ay soo xoogaysato kadibna meel dhexe la isugu keeno lana dhiso dowlad ku meel gaadha oo ay qayb ka yihiin. Arrinta labaad ee dhici karta waa in ciidamada Itoobiya ay xeelad dagaal uga baxeen kadibna ay doonayaan inay soo rogaal celiyaan sidaasna uu dalku ku galo, ayuu yidhi. Labadaas xaaladood midunbay noqonaysaa Itoobiya, uma malaynayo inay xaalad kale jiri karto, ayuu intaas ku sii daray. War saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Tigray ayaa lagu sheegay in guul cajiib ah laga gaadhay dagaalka, iyadoo lagu sheegay in Maqale ay haatan ku jirta gacanta xoogaga difaaca Tigray. Waxay ugu baaqeen dadweynaha iyo ciidamada mucaaradka inay feejignaadaan ilaa Tigray gebi ahaanba laga saaray ciidamada qabsaday. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star. xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.